بسم الله الرحمن الرحيم هنتي وحان دوني ناين كلمة دي رو كوبان هل كان نعنو كسابسا وديار قروغا إن دورشادا إعلان كسعودا مرشحين تا إسكسو شرح الدونا هدي لهير هذا إن شاء الله حسبي قودني سيدان لا سعونا دورشادي وحي مديسين تهي كوبي سودون كبش شناد سنة كان لبادكون إيو كوبي لباتنكا een waxa run ahaantii jira een oo aynu yadan la soconaa in covid 19 ki xanuun ay jiraan taasina ay keenayso in logistics ki waxyaabihii la soo daabici lahaa ay waqti dheeraad u baahan yihiin sida daraadeed commissionku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dadajiyo oo sida ugu suurta galsan ugu dhaqsaha badan ee loogu soo gudbiyo commissionka doorashooyinka qaranka marka anaga oo taa ka duuleyna waxa aanu sameeyna runtii jadwal cusub oo aanu baahanahay in murashaxiintuna ay la socdaan hadii la heeraado insha Allah maanta oo ay bishu tahay sagaal waxa halkan ka dhacay workshop tababar ay isugu yimaadeen dhamaan gudoomiyasha gobolada ee xisbiga wadani iyo hoggaanka sare ee xisbiga wadani ujeedadu waxay ahayd in ay gudoomiyasha goboladu ay la isla fahmo habka loo shaqeynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanayo hadii la heeraado insha Allah qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmi ah waxay u bilaabmi doontaa hadii la heeraado insha Allah lixda gobol ee wadankaba ee Barito oo ay bishu tahay 10 hadii la heeraado insha Allah marka waxa lagu wargelinayaa dhamaan murashaxiinta xisbiga wadan iska soo sharaxaysa kuwa degmooyinka ee deegaamada iyo kuwa wakiiladaba in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xareyn doono xafiiska xisbiga wadani ee gobolka markaas inay taas run ahaantii ogaadaan barina hawshaasi ay hadii la heeraado bilaabmi doonto waxa ay xafiisyada xisbiga wadani furnaan doonaan ee goboladu 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa hadii la heeraado Barito oo ay bishu 10 tahay jimcaha xataa waa furanayaan xafiisyada xisbigu hadii la heeraado insha Allah ee goboladu shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambeys u soo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga wadani wakiilada iyo deegaankaba arintan run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa waa khamiista dambe hadii la heeraado 19ka February si hawsha ay u fududaato oo loo dardar geliyo 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu in codsiyadooda ku diyaariyaan documents-ka sharciga ah ee shuruudaha maxaan ku dhahdaa doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan dabadeedna ay xarunta hadii la heeraado insha Allah ku xareeyaan gobolka qofku ka sharaxan yahay waxa kale oo xarunta ay ka helayaan form-ka oo maxaan ku dhahdaa xisbiga wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashaxu buuxinayo foomamkaasi bari laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin xarunta dhexe ee xisbiguna shaqadaasi qaban mayso ee waxa la tagaya gobolada maxaan ku dhahdaa ay dadku ka sharaxan yihiin hadii Ilaahay raadiyo insha Allah intaas baan doonayna sheegno aan aad iyo aadna ugu adkaynaynaa in deadline-kaasi loo ogaado inuu deadline jiro oo xilliga wixii ka dambeeya ayaad kaan doonto qofku inuu soo gudbiyo codsigiisa waayo intaa wixii ka dambeeya waxa bilaabmaya sida shaxda aanu dejinay ay maxaan ku dhahdaa ka muuqata waxa bilaabmaya kala xulistii murashaxiinta oo gudidii u xil saareed ay hadii la heeraado insha Allah ay galeyso oo 22ka bisha oo sabti ah bilaabmi doonta hadii la heeraado insha Allah markaas si March horaanteeda ay hawshaasi dhammaanteed u soo wada gabagabowdo oo liiska kama dambeysta xisbigu uu soo baxo waxaa lagu adkeynayaa dhammaan murashaxiinta inay hawshaasi siireys u qaataan goboladii ay ka sharaxnaayeen ay tagaan dokumentiga rasmiga ahna ay halkaasi ku xareeyaan aad iyo aad baa mahadsantiin.